waxa noo yimi wafdi ka socda deegaanka cadaadley iyo seeraha dabis kaasoo ku saabsanaa is-xuguraysi laysku xuguraysanayay mashaariicda noocan ah iyo waxa ka dhashay faa'iidada ka dhalatay iyo bulshadu se u fahmi lahayd mashaariicda noocan ah ay dowladdu ula shaqayn lahayd taasi oo kulamada noocan ay muhiim u yihiin in wixii horumara layskaga daydo isla markaana waxaan ku yidhi la wanaajiyo xidhiirka dowladda iyo dadweynaha ka dhexeeya si mashaariicda noocan ah loo dhiirigeliyo loona horumariyo aada iyo aada baan usoo dhaweynay tiimkaas xoga badan baa laisu wadaarsaday labada dhinacba wixii khibradee la kala faa'iiday waa la kala qaatay geed deble botanic garden mar walba wuxuu diyaar u yahay maadaama hormuud u yahay mashaariicda noocan ah inuu mar walba mashaariicda noocan ah bilowga ah iyo kuwa socdaba uu saa usoo dhaweeyo insha allahu tacaala oo sidaa xogta loo kala qaato isla markaana wada shaqayntu sidaa ay kor ugu qaadato. Waxaa si fiican noo yimi qolo reer Dabisa ama reer Cadaadley ah oo xildhibaanku hogaaminayo oo aanu tusnay dhulkii laga shaqeeyey wixii meesha ka jiray si fiican u qaatay. Anaguna waxaan ugu mahadnaqaynaa siday nooga qaateen wixii barkay dhulkii arkeen quruxdiisa iyo wixii laga shaqeeyey ay si fiican ugu qanaceen ayaanu haddii la yidhaahdo idiin sheegaynaa. Halkan dadku gogol buu ku wada fadhiyaa, meel buu wada joogaa. Wixii halkan laga qabtay reer Dabis ama reer Cadaadley si fiican bay ugu qanceen. Anaguna waan u mahadcelinaa iyagaanu ku faraxsanay imaatinka noo yimaadeen. Anagu waxaan nahay wafdiga ka yimi degmada Cadaadley, gaar ahaan aagga Dabis. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan soo indhaindhayno waxqabadka ka jira deegaankan geed deeble ee dhinaca wasaaradda ku saabsan. Waxaan soo aragnay waxqabad fara badan iyo duurjoog uu ka mid yahay haramacadka oo kale oo qaab wanaagsan u nool, qaab wanaagsan loo xanaaneeyey ayaanu soo aragnay. Waxaan kaloo soo aragnay deegaankan in laga saaray dhammaan dadkii ku dhex noolaa oo dhan, kadibna shaqada laga qabtay. Annaguna waxay ahaayeen ili wax ku aragte maanta indhaindhayn baan ahay. Waxaan in annaga noo gaar yihiin iyo in lanala qabo, iyo haddii lanala qabo maxaa kaas meeshii maxaa ka dhaca, maxaa laga qabta meeshii, sidan oo kale haddii lala dhaco maxaa laga qabta. Wixii laga qabtay waanu aragnay, waxaan u aragnay faa'iido haddaan u arag iyo faa'iido la'aanba. Waxa qorshahaygu yahay inaan dadkiina soo dirtay eri balmoosha soo eega aanu kula noqono. Waxaanu halkan u nimid indhaindhayn in aanu aragno sida quruxda badan ee looga shaqeeyey beertan quruxda badan, tan oo ah mid la geliyay hanti fara badan, isla markaasina maanta ka ah dalka dhexdiisa mid aad iyo aad u muuqata, kuna nool yihiin xayawaanaadkii faraha badnaa sida jiitaha iyo wax kaloo fara badan oo lamidi seerakeymeedka iyo qeybaha kale ee Botania Gardenkaba. Waxaanu ku suwaxaa degmada Cadaadley gudaheeda ka mid ah seeraha qayb ka mid ah oo la yidhaahdo Dabis. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa iyadana annagoo wasaaradda waxqabadkeeda uga mahadcelinaynaa in isagana sidoo kale laga dhigo, isagoo haddabay wax ka bilaaban yihiin insha allahu tacaala. Runtii ujeedka safarkan wuxuu ahaa in odayaasha deegaanka la soo tuso oo ay soo indhaindheeyaan runtii dadaalada waxa weeye wasaaradda deegaanka iyadoo kaashanaysa hay-adda CCF iyo BFO, waxa weeye runtii dadaalada laga sameeyey deegaanka geed deeble oo shaqooyin baaxad leh ka socdaan, maadaama wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay shaqooyin ka waddo deegaanka Dabis oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo duurjoogta. Dabis 2017 wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay astaysay inay noqoto goob lagu xanaaneeyo duurjoogta. Taas waxay keentay markaa runtii in aan dadka deegaanka ka wada shaqeyno sidii waxa weeye deegaanka dhirtana loogu ilaalin lahaa, duurjoogtana loogu ilaalin lahaa. Markaa runtii
مانتا سفر كيغاني وكسور دما دي جول وحي رونتي ان اوضياشا يا هلبانكا يجدومي هو رونتي اي سوين دين دين ان وحوي دالا كسر او دالا كان مركا رونتي بوشدا ان تجمد على لي يديان كدبس يجركا ورسمحات با وحن وباقيا ان وحوي كاقيب قاتان دالا يوزارد وجرته ان سرى الله قاضو سير هدبس أنا جا هرك عيا أنا جا يقدومي هدق ماذا عدد لي يقضي ياشي دق ماذا ولا بقارهان قلك وسبحات يدبس إلى أنه هل كان